daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka sportska oo axad walba aad kala socotaan bartaan ku leenahay facebook barnaamijkana waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo cabduqaadir boosa dhanka farsamaduna waa cabdimaajid cusmaan ka bagasha wacan kooxda shabaab ayaa rajo wanaagsan ka qabta soo bixista champions leaga xagaagan iyagoo durba soo tiigsaday kaalinta afaraad liiska kala sareynta horyaalka dalkeenna laad xor ah oo aysan cidi taaban ayay ku furteen daqiiqadii koowaad kulankii maka almukarama kaasoo kala firdhiyay kooxdii blaiska isla daqiiqadii labaadna saddex weeraryahan oo kooxdaasi ah ayaa kubadda ay isku dhiibteen u saashay inay gudaha u galaan diilinta ganaaxa haftaamka ciyaarta lix beddel oo nisa ayaa ku fashilmay soo bareejeenta naadigan salaadahooda maalin ka hore isku bixis u sii dukaday saddexda weerar ee mucjisada sameeyey ayaa dhammaantood ka soo baxay akademiyada koonfur galbeed walow midna uusan hanan bilada man of the match maadaama kooxdaasi haadkii kor maraa mooda diyaaradaha maraykanka aysan micno sida ah ugu fadhin biladaha isboortiska ee dunida mawjadaha waalida ee ciyaaraha xagaagan kuma sina real madrid ee sidoo kale mashaqo taas la mid ayay dhex maquuranaysaa kooxda villa somalia taageerayaasha kooxda ayaa ku oreeyey macalinka sida roman abrahamovich dhaqaalaha xooggan u geliya facebook markii natiijadii kulankii kenya ay si toosa kala socdeen boga abiy axmed uu ku leeyahay twitterka xidigaha qaar ee kooxda oo la hadlayay sky sports ayaa sheegay in haddii shaxdii haysom kula ciyaareen ay mar kale kusoo geli lahaayeen kulankii kenya ay qaboojin lahayd qalbiyada taageerayaasha soomaalida kuwaas oo xitaa jecel inay ogaadaan nooca quraacda ee uu cuno macalinka taasoo yaro aad muddo mid aad u adag in lala wadaago xidigaha kooxda xukuumadda ayaa goordha u safri doona cadceedda kulul ee kismaayo halkaas oo ay isugu diyaarinayaan kulanka derbi dala soomaaliya oo ay wajahayaan naadiga qab ciyaareedka liita ku jirta ee villa soomaaliya kabtanka kooxdaasi ee kayre ayaa xidigihiisa uga digay inay ilaashan waayaan rekoordka home beatin ee soo jiitamaya tan iyo 1991 taas beddelkeedana diyeeshaan xirta kabaha maqaarka ka samaysan ayaa ku qasban guul waajib ah si looga baaqsado in lugta labaad ee kulanka lagu ciyaaro gada stadium oo naadiyada ka dhisan caasimaddu natiijo wanaagsan aysan kala iman gada news ayaa qabta in kooxdan lagu naaneeso villa wardigley ay durba baraha bulshada uga adkaadeen diyeeshaan ilduufka ku yimid keliyana ay isugi laayihiin inta seeriga ciyaarta laga yeerinayo kabtan ku-xigeenka kooxda xukuumadda islow ayaa lagu wargeliyey inuu isaga tegi kara kooxdaasi xilli heshiiskiisa ay ka harsan tahay muddo 2 sannadood ah wiilkii hore ee reer swiden ayaa noqday sanjeska cusub ee xukuumadda maadaama uu kasoo dhalaali waayey garabkii lagu aaminay oo noqday kan ugu badan ee laga abuuro daadadka goolasha ee la daalaa dhacaysa naadigiisa xukuumadda bunjabiyaha reer johar ayaa keliya haysta fursadda ugu biiri kara kooxda macawiisley oo muddo ciirsanaysa xidigaasi ganacsigiisa gaarka ah wax walba uga horeeyaan qoyska sida gaarka uleh milkiyadda xidigta qaab ciyaareedka wanaagsan ku jirta ikhriyeri ayaa ku cadaadinaya laacibadooda in xagaagan ay ku guulaysato champions leaga laacibaddan halka horyaal la qaaday xidigii hore ee bilaashka lagu heli kara haatan cabdi holland ayaa hadda suuqa ka baadi goobaysa 30 jir u suurtageliya kaabka dhagaweynaha oo gabar walba ay ku riyooto haatan intaan maalgeli karna xidigtana waan maalgelinay horyaalkana unbeaten way ku qaaday sannadii hore laakiin maalgashigana natiijadu waa inay noqotaa champions league ayuu yidhi mid ka mid a dadka ku dhowdhow oo u hadal ekaa milkiilaha carbeed ee b s g kuwaasoo dhankooda tabaya baahida champions leaga xiriirka uefa ayaa baaraya xidiga caanka ee guuled simba kaasoo salaadii khudbada ee jimcaha masaajidka ku dhex weydiinaya dadka bal sida uu ku heli karo youtube la subscribeshidan helsinki sports ayaa ku doodaysa in wiilka reer gada uu xitaa imaamka wax ka weydiiyey arrinka balse bahdayada kaftanka sportska ayaanan u haynin weli wax caddayn ah 25 jirkaas qaab ciyaareedkiisa hoosu dhaca weyn ku yimid tan iyo markii uu shaqada ka tegay macalinka youtube hatuf ayaa dareemaya inuusan la qabsan cimilada youtube haddii iyadoo khudbadda jimcaha oo socota maankiisa ay ku soo dhacday janal youtube ah wuxuu mutaysan doonaa ciqaab inta ka harsan xirfaddiisa kubadda cagta markana hubinteenii wargeysyada iyo waxa ay qoreen
kaptanka Jubaland Ahmed Madobe ayaa ka codsaday gudiga dishibliinka ee UEFA in safarkiisa Muqdisho uu ku degi karo guriga ee dadi. Hadalka lixda jirkan ayaa imaanaya kadib markii kaptan Ware video qarsoodiyaha laga doobay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho. Kismaayo News ayaa qortay Barse ka cabsi qabta in guriga ee dadi uu ku yaalo suuqa xoolaha. Efega Somalia ayaa iska diiday dalab kaptanka xukuumadda qeyr ee ahaa in heesta fiska lagu furo kulanka derbiga la Somalia oo ay wajahayaan kooxda Fila Somalia. Abdu Waq News cadadkiisa ka. Kaptanka Puntland Denny ayaa horumar dheeraad ah ka sameynaya wada xaajoodyo hor u dhaca oo la furay laacibada reer USA maam milyoon oo fasax ku joogta xagaagan garowe. Haddii shaqaalaha xafiiskiisa midna uusan aqoonin wajigeeda, kaptankan baasaboorka South Sudan ku dhoofi kara ayaa heshiis waqti dheer ah ka saxiixan kara xidigtaasi maadaama uusan isticmaalin Facebook. Majaladaha qardho iyo laas caanood ayaa wada daawacay saake. Waxaa la baafinayaa laacibada Nimcad Dareen markii cid ugu wardambeysana waxay ka murugaysnayd kiiska Cabdi Ilay ee AFA ga Ethiopia. Haddaba cid allaaley ciddii aragta waxaa si sharaf leh looga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan xafiiskeena jigjiga haddii ay taleefoonka kaa yara qabo weysana u reeb masjid aad ku leedahay. Huunna waa Cabdi Ilay ee Isoowa. Haddii aad ka weyso wax jawaab ah mahadsanid, inagaa go'aan ka gaari doonna. Waxaa la baafinayaa kaptanka Wadani Cirro markii cid ugu wardambeysana wuxuu aaminsanaa in looga adkaaday doorashadii dad dhintay codadkooda. Haddaba cid allaaley ciddii aragta xoogweynahaasi waxaa laga codsanayaa inay inagu soo hagaajin karaan xafiiskeena Hargeysa haddii uu xanaaq dartiis fursad kuu sii waayana. Fadlan hore u sii wada shiqinyaawi ama u daar muuqaalada cafi walaalka oo haddii jeegaantu iyo jeegaan diidku asalkooda Kuweyt ka soo wada jeedaan. دوقي عاول عبد الله حلنا فروم مقدشو استي ورهدادن ها انت ساين كوسو غبغبينا برنامج كني كفتن كاي سبورتس كبرنامج كن واحد يدين قاده ديغي انو عبد القادر بوصه دك فرسمدن و هو عبد المجيد عثمان استحين دا يداوشو ورهدادن.